Okay, start recording. Good. Bismillah. Salam to you all. Salam alaikum. Welcome back for receipts revision. From now, I think, as you see in my screen, the recording is commenced, so we will commence also the revision. هذا وحي كذا بيا دي حربينا دي لا سعود تان إن ريكوردين كي ونو سعودا أي نمركا وحي عشر كأيو سؤال حساب سنون أي نفوكس كي نساري دونا إن شاء الله وحن يدك الله شير قرين دونا إن شاء الله محالا يرا هذاي desktop kayga and then waxaan la yiraahdaa materialkii aan rabay inaan maanta ka wada shaqeyno Ahmed oo qof baa ku jira oo ka qeylinaya ee fadlan soo daa Ahmed Saalax waa badan yihiin waa soo gurmayaan marka Okay. Good. Okay, very good. So marka aragtaan waad aragtaan Soomaa screen-kayga waad aragtaan oo su'aasha waad aragtaan question 1. Sifiican waa clear. Okay. Marka additional practice question is kan haday soo direen I hope in adinan way soo deegihiin wax laga yaabaa idin su'aal aad ugu dhawaad aragtaan wana isu saaso kale su'aalo fara badan oo isfasiraya kuwa isku dhow hal moqtas baad waxaad ku arkaysaa laba su'aalood oo su'aal inta xagga hore ku soo dhaaftay number maybe 27 29 ka ama 30 guna ay su'aasha jawaabtu u noqonaysaa su'aashaas information kale wuxuu sii ay tan jawaab u noqonayaan marka aad bay isku noqonaysaa runtii more questions aad ka shaqaysid more likely in a question aad hore u soo aragtay ama question aad ugu eegay ayaa dhawto insha Allah imtixaanka aad la kulantid su'aasha koowaad marka halkan inoo taalla waxa weeyaan external audit baad ahayd external audit marka aad ahayd waxaadan inshaa Allah sabaxa okay dance an external audit baad ahayd external audit manager waxaad audit gareynaysaa ka timid marka an accountant firm waxaad audit gareynaysaa charity ama NGO ama whatever an enjoy gani marka waxa ay dadka addiction problem ka ahay drug iska iyo waxaas ay la shaqeysaa marka waxaad as a team adigoo audit manager key abaad waxaad dib u eegtay review gareysay notice-kii waxay ay qoreen ama aad qorteen team-kaagu oo ku saabsanaa markaad la kulanteen shaqaalihii iyo maamulkii meesha waxay idii soo baxay marka waxyaabahan soo socda saddex arrimood baa soo baxay saddexda arrimood waa saddexda scenario information ku jira waxaanu isla garanay intaan markaad sidaa su'aasha u eegtidba in aad su'aashu maxay ka doonaysaa aad isweydiisid si aad u ogaatid markaa maxaa laga rabaa hadda haddaad dadka u fiirsataan 2315 waxaa ku jiray component of internal control component of internal control in aad markii masaxaad ku soo dhacdo oo tiraahdo component of internal control maxay ahaayeen dabadeed aad shantii markaba aad fahamtid in shantaas laga rabo waxa kale oo laga rabaa in assessment ku sameysid component kaas internal control ka ah information ka halka leena siiyay hadii shantaas saddex shantaba halka leena ugu siiyay information ka oo qusayna waa applicable ku yahayna shantaba wax laga rabaa hadba waxaad eegaysaa oo la rabaa in examiner ku eegaya inaad fahamtay component kaas kuwa halkan applicable ku ah ee ku jira sidaa la ajligeed haddaad xasuusataan waxa jiray waxa aynu u bixinay type is internal control
تايبس كومبوننت ايو كاتيجوري كاتيجوري صدح هذا ساتشري صدح لازم هاي كلا هاين هدينا نسكت هنا هنا نحسس إنه تايبس كم مركز نكال لين المحل نكال ليني هلا تايبس كم مركز نكال لين واحد نكال لين إنه يهاي authorization key waxaanu ka hadlaynay maxaa la yiraahdaa physical control waxaanu ka hadlaynay review waxaanu ka hadlaynay somaha component ka maxaanu ka hadlaynay marka control environment risk assessment IT control activities monitoring okay and afar baad ii sheegteen wa control environment risk assessment laba information system communication and information صح هذا نقدر كبوتي good control good شنت اسال ربا marka horta marka goorta shantaas aad sheegaysa sida hadda aad u sheegteen baad u sheegaysa shantaas aad sheegaysa control environment risk assessment control activity communication and information and monitoring and evaluation shanta sirta wal weydi sideed u qoreysa diin markaas scenario ku soo noqonaysa waxa leedahay okay scenario maxay tahay risk assessment baa la sameeyay risk assessment kaas la sameeyay waxa okay waxa ka horeeyay audit committee-gi baa waxay sameeyeen risk assessment waxay ogaadeen in habka procedures ka improvement kam loo shaqaalaysiya oo wikiyay ay jirto in la hayar garayn karo shaqaale criminal ah waxay kala ogaadeen in shaqaaluhu ay claim garayn karaan la expenses fara badan oo xadaf ah waxay kala ogaadeen in datada personalka iyo organization ka aba la xadi karo saddexda markay ogaadeen saddexaasi soo ogaadeen good marka saddexda ogaadeen waxa sameeyeen risk assessment procedures manual baa la sameeyay and ay raadeen waa in risk procedures kaas la sameeyaa manual ki marka la sameeyay procedures ka hal raaco marka risk assessment la sameeynaayo senior manager risk way refuse gareeyeen in follow gareeyaa good staff keenna waxa u sheegeen in ay iska ignore gareeyaan alayhin manwalka waxaan u sameeynay inaan ku aaminsino audit committee-ga hadalkoodu waa batay marka waxba isticmaalinin procedures kaas maskaxdiina iska isticmaala way waa pointless rules waxa kale oo jiray staff-ku waxa la siiyay been provided a copy of procedure manual nor has there been any training laba qa inta badan la in yar kaliya la siiyay manwalkii training kana in yar baa la siiyay dadka laguma talin garayn si loo isticmaalo la manwalkaas arrintaas waa arrin labaad arrinta saddexaad director of finance ku wuxuu sheegay notice-ki baad akhriyaysaa auditka aad qorteen wuxuu sheegay internal control-ka in internal audit-ku uu sameeyay internal control oo uu review gareeyay laakiin waxaad ogaatay waxa uu qabanayaaba ama role-kiisuba inay tahay investigation fraud investigation tell audit kuna waka balaaran yahay fraud investigation good and waxa kale oo aad codsatay annual account close procedures ki lagu siiyo waxana lagu siiyay notice gacanta lagu qoray writing ah or various finance staff ay qoreen this appear to be written by each individual staff ka ah and waxay ahayd marka inaanay centrally maintained ahayn yaani inaanay wax inta la isu gogeeyay la wada isticmaalayaan ahayn qof walba wax yar qorto meel ay yarhayo sidoo rabo u sameynaya year end closing procedures kuna ama year end account closure procedures ku were very important because datadan la geynayo trial balance ka hadana financial statement ka laga sameynayo accountski account nadi ay ku jireen baa laga soo saarayaa
then waxa weeyaan datadaas marka waxa la rabaa inay ahaato integrity ay ahaato complete ay ahaato dhammaystirnaato. Therefore waxa loo had iyo jeer ay leeyihiin institutionadu inay leeyihiin year end account closure procedures effective. Hadii aan lahayn marka dangerous risk baa ku jira halka weyn oo ah in maxaa la yiraahdaa ay datadaas integrity-geeda iyo datada lafteeda ay lumi karto. Marka controlladee bay khusaysaa scenariyadani araba inaad 5 minutes maskaxda ka shaqaysiisaan, imisa control ama imisa component baynu halkan maxaa la yiraahdaa ay scenariyadani ay khusaysaa? Shantiiba miyay khusaysaa? Maqaar ka mid ah bay khusaysaa. Okay. Hadaad u fiirsataan, good, risk assessment. Number one, risk assessment in la sameeyo oo ay risk assessment ka ay sameeyeen, then were appropriate because shaqada maxaa la yiraahdaa audit committee-gu waxa ka mid ahayd inay assessment sameeyaan, monitoring evaluation ku sameeyaan internal control system-ka. Therefore, risk assessment-ka ay sameeyeen waxa weeyaan were appropriate, wayna shaqadoodi part of their job, and inay risk assessment sameeyaan waxa weeyaan maxaa taqaanaa component-kaas risk assessment-ka waxa weeyaan internal audit committee-gu si fiican bay assessment u sameeyeen, findings-koodina way soo saareen. Taas waa point marka inaynu yidhaahno. Marka saddex ka mid ah internal control-kiiba halka involved ku ah waa risk assessment ama risk identification, hadba kaa u taqaaneen. Number one, control environment iyo monitoring and evaluation. Saddexdaa component waa scenariyada khusaysaa. Say u khusaysaa risk assessment waa la noo sheegay, waa lagu bilaabay risk assessment. Good. Risk assessment-ku waxay ahayd in riskiga la identify gareeyo oo la assess gareeyo riskiga, assessment lagu sameeyo, dabeedna la formulate gareeyo control activity-ga riskiga lagu celin lahaa. Control aan halka hadda qiimeyno oo control la yiri test gareeyo ma jiro. Saa la jiray risk assessment-kii la sameeyay waxa weeye waa sound, and waxa weeye shaqadana audit committee-ga shaqadooda bay qabsadeen. Second, control environment-ka. Control environment-ka waxaanu yiri muxuu noqonayaa? Waa policy and procedures-ka, regulation-iska, manual-iska, procedures-ka la sameeyo, plus leader-ka ama management-ka attitude-kiisa iyo management-ka leadership style-kiisa. Oo haddii uu attitude-kiisu yahay inuu improve gareeyo control system-ka, internal control system-ka, then internal control system-ku more likely inuu ahaado strong u ahaado. Sala ajligeed attitude-ka management, senior management-ku waa part of internal control system-ka. Halkan waxaa aragtaan marka inuu yahay khatar aad ugu jiro oo very weak u noqonayo, sababtu tahay procedures-kii waa la diiday in la refuse gareeyo. Soo ma management-ku attitude-keeda procedures-kii in la raaca is waa balling, is waxa weeyaan waa very weak, and they discourage even junior staff-ka in ay progreeyaan manual-iskii. Saa laajligeed taas waxa weeyaan waxay keenaysaa in control environment-ku uu yahay weak. Number two, attitude-ka manual-iskii oo aan la raacin waxa uu keenay control environment-ku inuu noqdo very weak, which is then internal control-kuna uu noqonayo weak. Waxaa ka sii daran attitude-kii la rabay ama tone-kii, set the tone at the top ee la oran jiray, oo aynu innaga laftiina Soomaalidu ama Carabta waxay yiraahdaan annaasu calaa diini mulukahum. Haddii senior management-kii internal control-kii aanay danayn, shaqaalahuna ma danaynayaan. Haddii aanay shaqaalihii danayn, waxa weeyaan internal control system-kii meesha ka baxaya. Therefore waxaa ka sii daran arrinta sii xumeynaysa in maxaa la yiraahdaa attitude-kii management attitude toward the internal control ay tahay very weak ama low
of priority of the management tahay and also problem ka kale jira waxa weeyaan training ka aanay training may training ka aanay dad yar siiyeen ama aanay siin sida loo isticmaali lahaa manual iska labada arrimood wax ku tusayaan saddexda arrimood procedure iska iyo aan jirin aan la isticmaalin this encourage iyadoo lagu sameeyay shaqaale inay isticmaalaan training aan la sameeyin shaqaale la siin attitude key management ka intaasii waxa ku tusayaan control if fire mat kuuna yahay very very weak so marka assessment ku sameey baa loo yiri waxaanu marka inta markaynu shaqno waxaan leenahay control environment ku waa very weak good comment ka saddexaad ee soo galaya meesha wuxuu noqonaya review internal audit markuu review sameeyo internal control ka ku sameeyo sida uu ino sheegay ee comment ka ay xusaysan wuxuu noqonaya monitoring bay noqonaysa sooma so monitoring ki haddii uu sida uu sheegay review uu ku sameeyo internal audit ku uu carry out gareeyo internal control review by the internal audit that's good waxa noqon lahayd strong laakiin maxaa la ino sheegay markii la hadalay head of internal audit ki internal control ka kuma sameeyo review ee wuxuu ku sameeyaa shaqadiisa wax weeyaan thorough investigation therefore review gi waa ka maqan internal control although this is a it's good in internal audit ku oo ku sameeyo review internal control ka ay keenayso inuu strength gareeyo ama internal control ka uu hagaajiyo laakiin review kuma sameeyo ee wuxuu sameeyaa thorough investigation therefore monitoring kina waa weak okay as a sorry tananan arkin markii hore tani waxay ahaan lahayd control activity waayo close down procedure iska wuxuu control activity uu noqonaya marka xisaabta la xirayo hadii procedure iska la raaco ay yihiin procedures appropriate ah oo adequate ah waxa ay ka hortageysaa riskiga ah in khaladaad farama dhaco datadina ay noqoto aan noqon mid aan integritygeeda u liito therefore hadii aan jirin centralized procedure for account closure iyadana control activity related la aha ama related la aha financial statements ka iyada lafteedu wax weeye wax noqonaya very poor so as risk assessment ki okay as that control environment ki or have foundation ka internal control ka very poor very weak monitoring evaluation kuwa very poor and control risk control activity kuna la ino sheegay oo khusayay laakiin financial statement ka way xisaab xirkii bay khusaysaa iyaduna waxa weeyaan waa poor so su'aashu marka maxay noqonaysaa markaan isku soo xorino inaad sheegtaan shanta component internal control system ka sida hadda u sheegteen iyo inaad afarta arrimood aad ka hadashaan oo tiraadaan afarta eriyaba waa very weak therefore internal control system ka institution kan waa very weak so let's see marka aan aragno idinka oo si fiican uga fikireen eegno marka su'aashii jawaabteedii shantii sidaad u sheegteen weeyaan waa sax shantii aad sheegteen control environment risk assessment and information system ama communication and information iyo monitoring of internal control and monitoring and evaluation tabaleenada risk assessment ka audit committee ga shaqadooda waa qabsadeen carry out risk assessment very good component ka risk assessment ka si fiican bay loo sameeyay weena soo maaynaa isaga management ka in ay junior member iska u sheegeen in la ignore gareeyo procedures manual iska waxay na tustay control environment ku inaad u liit
تين واتين نري الناس على دين ملوكهم هدي the tone by set by the management أما the tone of the, at the top control كايرادن is not important training نانا سامين هاي كنتي إن أي make it worth كديكتو effective control control environment so صدق هذا point ما كان سوق هذا أو إن أي ignore غريان procedures مالك إن أي محل يراه ذا management كي attitude toward internal control أي بورته هاي فلاس lack of training وحنا نستوي control environment كي إنه يعيش فير بور أما lack of effective control environment point كصدحات لقرا اللي ذكره بوحويان محل يراه ذا سؤالنا كله هو 10 points وعلى جاي أبينا أنت هشكتين أنا تاي 2 points أقول تلاقى الآن أفرت point كلا ماشي كتيرنا each 2 points I know what I saw direct finance ka oo sheegay in regular review internal control ku sameeyo hadii inta sameyn laha that's good by handlight waxa keen lahayd in monitoring and evaluation ku u yahay strong however audit ku muu sameeyaa investigation kaliya therefore ma monitor garayo internal control key and this component also is very weak over the bank control environment ka relevant la control activity relevant la financial ka or financial statements ka why boru yahay there is no procedure or centrally or account closure ka lagu sameeyo ama close down of the mahalle da cross down procedures for the financial statement reason why individual staff ka ba iyaga instruction code sameysta iyo lama update gareeyo an iyagana gacantooda ku qora sal ajligeed wa waxaan ahayn consistent wa incoherence wa poorly written and cannot be ma and regularly lama update gareeyo therefore control activity related to financial kana were very weak and what the lack of control toward financial financial hatqana part of the entity okay intan la su'aasha ka bixin su'aasha markaan akhridaan iyo jawaabta qaar kood ardayda wax yiraahdeen meesha scenario-da ku qoran iyo meesha jawaabtu wax ka soo baxay aad bay u kala fog yihiin laakiin tan aad bay isugu dhow yihiin baan filayaa wax comment ah intaana su'aasha ka bixin su'aasha labaad bilaabin hello ustaad ka gudub wax yiraahdeen استاد كومنتي ما قبول لكن واحد شعلان لها سؤالها عن كشقينا إن الله صادره في مركع نبي فراقه الله هنا ويا هدا واتكام على دي صادره يعني إن شاء الله إذا سنة وقش يكوي يروح حتى على حاجي حيسدي سي عن كوقا أنا لفت قاضينا على الله إن شاء الله right that's good comments and it's very good إن تكون قطانو your own كاجا وقش قيسيد it's إن سؤالها يجوابها بيدي صادره و very important Thank you very much. Okay. Why? And Sasha was like, "I'm not even Malayana." Yeah. And next question. Question can labad. Tanokale mainly we have got five mark questions. Sasha, like we did, we have an activity can project. Whether they are interim audits or final audits. Laadi si marka aan dib u soo xasuusino interim audit ka maxaa la qabtaa final audit ka maxaa la qabtaa mostly final interim audit ka maxaa sameeynaa yaa sheegaya inta badan interim audit ka waxaa la sameeyaa marka lagu guda jiro financial accounts sanadkaas loo audit gareeyay dhexdiisa ayaa la qabtaa
صح واح بدن كما ودونا marka laga hadlayo final audit ka waxa la sii xoog la saaraa in la eego control tests in la sameeyo sometimes in substance tests ha sometimes in substance tests or analytical procedures hadii loo baahdo meelaha qaar kood in maaragtay la eego waa la sameeyaa substance maya halkaan saxno haye theorem audit what test of control okay waxaan haystay comment concept ee hadii mararka qaar kood auditorku suugay wax yar isu haye waxa la sameeyaa analytic review analytic procedure sabaraktid hadii loo baahdo substantive procedure waxay u tahay khususi exclusive for final audit reason why substantive procedure waxa weeye in lagu ascertain gareeyo transactions iyo account balances iyo disclosure which means marka la draft gareeyo account ki or financial statement ki sanadka la sameeyo waa la sameynayaa substantive procedure okay hadii aad jirto meel aad ku aragtay substantive procedure baa la sameeyaa interim audit ka ila soo sheer garay waan rabnaa in aan arintaas aan raise gareyno aanu sheegno si laakiin analytic maxaa la yiraahdaa interim audit waxay ku tahay TOC oo ah test of control test evaluation yes evaluation of maxaa la yiraahdaa internal control system recording of internal control system ka maxaa la yiraahdaa testing case iyo maxaa la yiraahdaa analytic procedures ka because all of them were risk assessment and iyo in aad assess gareysid or aad understand gareysid the auditing entity ga business keeda shaqadeed waxa soo dhan therefore an internal interim audit waxa sameeyayna waxaanu for a while aanu leenahay wa TOC wa test control test iyo analytic procedures hadii loo baahdo ama test of control ka waxaan filayaa waxaad ku khaldaysaa final audit ka waa waxa la sameeyaa substantive ka iyo hadii loo baahdo test of control substantive ka oo laba ah oo ah test of details iyo analytic procedure substantive analytic procedures so TOC gu geli kara final audit ka laakiin substantive procedure mag gasho as long as aqoontayda inta aan arkayay interim audit laakiin nafaseenafa hadaad printiska ku aragteen ama meel ku aragteen ila soo shaar garaya ladis denan an ego inta bas la garanay I'd want to find Ustaz Mahsan. Good. Okay. So, asha warta, waxaanu leenahay wixii interim ah, test control ee la sameeyo, waxaanu leenahay in halkan ku aragno waa interim. Wixii substantive ah, waxaanu oranaynaa waa final. Okay. Sample bala soo qaaday, take a sample of BT cash expenses and verify they have been authorized in line with organization's procedure manual. Marka aanu eegayno authorization and in law authorized gareeyay according to the organization's procedure's manual. Maxay aanu eegayna? Test of control. Kiba eegaysa? Exactly because authorization kum huwa control boss ama type of control authorization exactly ha and yes. Then we testing this control therefore bahay noqonaysa interim audit very good okay. take a sample of vehicles from the non current asset register and inspect copy of F5
F5 كاسو كارد امتحان كيدي كسو دران maybe إنا تفهم ويدان لكن F5 وحلا يرادا دوكمنتيك إنا قوحنا نرانا وراغضا أما لانشاها بوغ غاريغا بوغ غاريغا نرانا F5 إنتا بدان فومكا غاريغا لويشا وراغضا غاريغا لويشا لويغانا لكن وعد كاسو قاد إنتا بدان امتحان كوحكو أورانا يان log book logbook hadii la yiraahdo waa kelmad caan ah oo loo wada yaqaano ingiriisiga oo ah buugga gaariga waa log iyo book waa buugga gaariga soo maragtay lahaanshaha gaariga marka hadeenu sample soo qaadanay oo aynu ka soo qaadanay non-current asset register non-current asset register maxaa loo yaqaanaa fixed asset register soo ma good oo ah meesha la rabo organization ka fixed asset kiisa ordan in lagu record gareeyo sample been ka soo qaadanay waxaynu markaa jeegareynay logbook yadi documentigi waxaanu raadinayna lahaanshaha legal title of the asset ya asset kan iska leh shaqada maxaan goormeen qabanaa ma waxaanu qabanaa interim ka mise waxaanu qabanaa final audit ka marka hore se maxay tahay wasta what kind of audit aan halka hada sameeyneyna ama audit procedure aan sameeyneyna waxaan u arkaa inay analytical procedure inay tahay maadaama la isbarbar dhigayo laba document laakiin kelmadan eeg ascertain verified way to verify waxaan verify garaynaynaa inay leeyihiin dabaaragtid waa test of details which means gaarigan yaa iskale meeshan ku jira iyagoo balance sheetkiiba waxa ugu jira meesha fikaliska waxa ugu jira 200,000 oo qiimaha gawaarida gawaaridan ma leeyihiin mise ma laha hadaanay lahayn assertion-kaasi khalad buu noqonayaa therefore waa assertion-kii ahaa right and obligation been assert gareynaa right and obligation oo ah yaa iskale waxan ama maxaa la yiraahdaayay liability ma lagu leeyahay lahaanshaha marka hadina right of obligation assertion ka marka aan baareyno waa substantive procedure final audit ka way already yes was substantive details wayo balance sheet ki baad bacay garay baad baareysa waxa ku jira inay leeyihiin iyo in kale because balance sheet ka maxay tahay asset code kaliya inay geliyaan asset aan lahayn inay geliyaan waa khald sooma balance sheet kana goormad baari kartaa waa final audit ka waa mar xisaabti dhan la soo xiray oo sanadkii hore dhamaaday oo sanadkii dambe lagu jiro xisaabti la soo xiray taa la ajnigeed taana waxaan oranaynaa waa final audit kala sameynaya saddex waxaad observe the client's staff carry out monthly inventory count ama inventory takings audit baad tahay waxaad eegaysaa oo bis just waad daawanaysaa waad observation baad sameynaysaa isagoo sameynaya bil walba waxay ahayd in institution-kan ay tiriyaan inventory-ga ama istogooda inay tiriyaan adigu waxaad eegaysaa siduu u tirinaya maxaan oran karaa ma test of control ba mise waa substantive test test of control good test of control control ka inuu test gareynaa waa kee existence way inventory control inventory count inventory control muxuu ahaa physical control soo ma physical check good internal inventory count ka waa control then we observe control kaas inuu shaqeynayo sida ay u tirinayeen inay taasi sax ah manli ay sameynayaan so halkan waxaan ku haynaa test of control hadeenu nireyna waa maxay waa interim audit good interview the bureau manager to record the process for removing staff leavers from the bureau system okay interview inquiry
كوايري واحد محيا هيد وحنو information كرادين إنا those knows most the organization therefore manage by role manager كيفن ورايسناي مركين ورايسناي وحنو record كرايناي process كا استعمالان مركا أي شغالها كتاجا institution كا هيكرم في كرايان by role كسيان لعو قادم وينو interview كرايناي مركين إنه يحسدو إنه شيء جبانو سامينناي بينو قرينا شغلة إنه قبلنا محي إنه قرنسا كم ترى التستوي أستاذ؟ أوكي هنت أنكو سي أجين أنا هنت إزيه to record record the process nevertheless for removing staff levers استاد وحاو استاد حاوي سبستنس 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 اوكي ان انترم اوديت كان مخينو قبن جير ان مر كو نوقنا انترم اوديت كشغله لا قبطو انترم اوديت كا وعلى قبطات during the year عليكم السلام سبع عمر يعني وهذا واحد لسمينا يا recording test تيجي يشيك يعمل record غرينا very good recording internal recording control test system internal control system record غرينا سا دبعنا واحد evaluate غرينا سا evaluation بس كسمينا سا دبعنا واحد test غرينا سا ما ركتين ده على سمينا internal control كان مركو أورارت وحي كقرنا ماشى record غري waxa tirada internal control kuwa ka control kani ma u qalma oo ma yahay control objective control objective iski and mid garaynaya oo objective control ki and maxaa la yiraahday ay doonayo sidii loo rabay intended ki and cover garaynaya haduu yahay marka aad evaluate garaysid inaan oo ahayn control evaluation ku dhaco waxa tas garayn mees laakiin marka aad aragtid inuu test kan uu control kan uu record gareysay aad evaluate gareysay oo okay yahay markaas aad waxaad leedahay ma shaqeeya oo ma la isticmaalo si loogu tala galay wax ma lagu controlo ama lagu ma controlo therefore recording of internal control system ku ka horeya control testiga muxuu noqonaya marka goor mu noqonaya ma interim audit ba mise waa final audit interim audit okay good waxaan u recalculation ku sameeyay recalculate sample of depreciation adjustment from the year end non current asset register register ki non current asset ka umurku sanadki dhamaaday baynu waxaan soo qaadanay sample is been sameeyay dabeedna sidii loo calculate gareeyay depreciation ka baynu dib u eegayna oo recalculate baynu ku sameeyayna inay sax tahay yen kale shaqadaan qabanayna maxay tahay waa substantive way very good waa substantive mid kale depreciation goor ma la sameeyaa sanadku markuu dhamaado sooma depreciation ka ilaa sanadku dhamaado ha lama calculate gareeyo sanadkii uu dhamaaday waa depreciation year end ki walaa no sheegay and then recalculation baan sameeyay si aan u xaqiijino ascertain gareyno in valuation ka because assertion ki aha assertion ki aha valuation ka assertion ki aha valuation ka bayno assert gareenayna waxaanu leenahay value ga meesha la galiyay sax ma yahay mise maaha sala aad jiraa markaynu assertain gareeyno valuation assertion ka waa substantive procedure waxaanu qabanayna final audit ka okay and very good because waan idii akhriyay karaa question iska laakiin waxaan rabaa inaad maskaxda toojisaan oo aad marka ka fikirtaan su'aasha aad qaladid hadhow hadaan aragtid mar labaad aad baad kaanaysa inaad qaladid mid kale inaad qaladid ha ka biqinina because there now wa meesha aad wax ku qaldaysid oo aan maxaa la yiraahday lagu sixi lahaa therefore qof waliba ha isku dayo inuu su'aasha ka jawaabo marka su'aal shaqalad uga jawaabtid then lagu soo xo
waxa weeyaan waxa ogaanaysaa marka kelmad su'aashaasi way maskaxdaada way way saameen baa ku yeelanaysaa way ku dhageysaa okay marka waad aragtaan inta ugu horeysa waa interim audit sababta ay authorization waa test of control su'aasha labaad waa substantive sababtu tahay waa right and obligation ownership kii eegaynay tan kale waa physical control saad sheegteen sax absolutely because waxa la control waxa la sameynayaa control kanaal test of control kaas la sameeyay ta afraad wuxuu sameeyay recording internal control kii record gareynay interim audit kan la sameeyay waa testing of control ka horeeya and finally valuation assertion ka valuation ka vale ee gareynaya value ga non current asset ka meesha balance sheet ka ku jira sax ma yahay mise maaha depreciation ka hadaan sax loo sameeyin oo sidii sax ahayd loo sameeyin then value ga si khald bu noqonaya sala ajriyad marka value ga leegayo waxay noqonaysaa marka substantive procedure and then waxa noqonaysaa final audit ka hopefully in I and tano kale ay runtii if aan loo fahmo way su'aashan oo kale waxay taskareynaysa ama idin xasuusinaysa maskaxdina refresh gareynaysa interim audit key iyo final audit key say at the same time test of control key iyo substantive procedures key wa su'aalay fiican tahay inaad isku daydaan su'aalaha waxaan tala gareynayaa in su'aalaha iyo jawaabaha goonidii ku soo kala diro si aad marka jigos haystaas jawaabti aad isugu daydaan su'aasha insha Allah okay aan wax su'aalo jo intaan ka tagin intaan dhaafin su'aashaas are you okay with it wa okay macalin su'aasha qaybteeda afraad adigu raala macalin hal mar igu noqo okay su'aasha qaybta afraad laba walax baa ku jiray hal mar ku laabo su'aashii hore ka shaqeynay okay interview the payroll manager okay interview bu ku sameeyay wuxuu interview ugu sameeyaya laana to record the process kuna waa maxay the process for removing staff leavers because waxa u qoran institution waxa leeyihiin process la raaciyo marka shaqaalaha laga saarayo payroll system iska ma saari karo not adiga intaad hadda tahay payroll manager ki inaad tiraadeed qofkan waa ka saaray aad ka masaxdid qofna aad ku soo dirtid soo maragtid waana jiro procedure maamulka ku qoran oo ah qofka waa in laga helo gudigi maybe gudigan shaxmarinta maybe waraaq soo qoray resignation letter inay jirto dabadeedna foomka la buuxiyo foomka cidaasi soo saxeexdo dabadeedna cidaasi approve review gareyso ka bacdi marka laga saaro maaragtaa that's the process marka halka hadii lagu bedeli lahaa interview yahay hadii lagu bedeli lahaa observing waxay noqon lahayd substantive observing waad lagu dhigil yeah still observation hadduu sameynayo oo observe gareynayo procedure ka in la raacay process of control why control ka soo eegaya laakiin maxaa noqon lahayd maxaa la yiraahdaayay substantive hadii la yiraahdo wuxuu qaatay wuxuu eegay maxaa la yiraahdaayay staff key wuxuu sample of payment for the employee or staff and then in order to check in some staff ay payment ka la siiyay iyagoo aan shaqeyn then wuxuu xaqiijinayaa cost of the employee inay yihiin complete and accuracy maragta exactly marka wuxuu xaqiijinayaa marka wuxuu u socdaa uma socdo control-kan ee wuxuu leeyahay amount kan lagu ku jira income statement-ka ee ah cost of the employee ama salary-gan ku qoran ee ah 4,000 sax ma tahay mise maaha dabeedna sample buu qaadanayaa sample-kaas uu ku ogaanayaa hadduu sample-ka wax qalada ka helo then micnaheedu waxa weeyaan figure-kan meesha lasoo dhigay sax maaha oo dad aan shaqeyn oo beri hore ka tegay baa lacag la iska siiyey oo lacagtoodi meesha ku jirtaa okay thank you.
اوكي اوكي معلم يس ها مقعاقع قيبتها فردوس اويا المعلم قيبتها امر معنا كون نقوى قيبتها اخرى انت حل كان كون نقضى تشاشي ما كون نقضى ها قيبتها سؤال شسومو جديد ابو الرئيسة وكهل الرئيسة ريكسة ابلوغيشن اسكا ها اوكي سؤال في عن assertion wa claim wa somebody claim something to have okay marka assertion ka wa wax la ino sheegay bil metelan balance sheet ka waxa ku jira non current asset property ba ku jirtay property ga waxa weeyaan 300,000 300,000 meeshaas ay ku soo qoreen waxa weeyaan assertion ah waxaanu leenahay property qiimaheedu yahay 300,000 that's assertion samarkti then assertion iska assertion iska waxna eegayna right and obligation maleeyin horta dabadeedna waxaanu cadeynayna waxan inay iyagu leeyihiin mise waxan ay meesha ku soo qorteen iyagu ma lahay lease weeyaan oo soo kireysteen saanu taa kala saarno waxaanu eegayna hadii gawaari tahay war sharciyi lahanshihi gawaarida boogi lahanshaha ayaa ku qoran institution kuma ku qoran yahay mise kuma qorna That's why we know a certain grainay document waxaanu asart grainay in legal title ka u leeyahay legally in institution kan leeyahay hadii aanu assertion ka ah existence aanu eegaynay waxaanu eeglahayn waxaanu soo qaadi lahayn sample bayno sax asset registers ka soo qaadi lahayn then waxaanu tagi lahayn shaygi bayno sul tagi lahayn inuu jiro iyo in kale gaariga baynu soo eegi lahayn ma jira gaariga number kale oo chess number kiisu sidaa yahay ma jira oo ma yahay wax jira somaragtid mar document tigi baynu eegayna waxaanu eegayna maleeyin iyagu oo legal rate kiima ku leeyin ku qoran yihiin document tiga mar waxaanu eegayna shaygani shay jira ma yahay oo physically baynu soo taabanayna meeyey gaariga natusa ona tabsiya اوكي فردوس ما فهمتي سي كل ديوانيين ها معنى هذا بفهمي وحن كومنت كبير وحن قدر لها انا قيبتها واقيبها اد مهم كو حوالينا فهم كود الاسكو سيد كرد الاسكو يديو ومر بقيد انت اللي بسيار لقد هاي قيبتها الرادي مركا هدين السؤال بدنا هكهيس ان شاء الله اوكي very good باي وعرفي عن وكومنت في عن waxaan rabaa markaynu dhammayno casharka inaan 5 minutes siiyo oo meelaha aad leedihiin u badan tihiin waana halkaasi waa meelaha ugu adag waa kugu raacsanahay Fardusa waana talagaraynaa su'aalo badan oo assertioniska ah oo substantive testka ah la sameynaya ah inaynu insha Allah ku soo darno su'aalaha dambe laakiin tan waxaan u soo xushay su'aalahan isay u dhan yihiin waa additional questions ay sifa yaraadeen kuma jirin markii hore soo rabaa inaan idin la share gareeyo idin la wadaago okay Right. Question ka saddexaad waa question ka saddexaad arkay waa question ay hadda sameeyeen intii uu jiray COVID ku ama coronavirus ku. Su'aasha kale waxa weeyaan waxa la rabaa audit risk formula. Dabadeedna waxaad explain gareynaysaa scenariyadan saddexdan scenario mid walba impact ka saameynta ay ku leedahay detection riskiga ma kordhaya ma yaraanaya audit kuma detection riski increase a adoo increase gareeyo ma accept gareynaya mise waa inuu riskiga uu yareeyo oo reduce gareeyo riskigaas marka waxay ku xidhan tahay formulada aha audit riskiga inteenan marka su'aasha gelin audit riskigu muxuu aha haye equal detection risk detection risk
ugu dambaysiinayna maxaa ka horeeyay inherited risk inherited risk good control risk terms control risk very good marka of all risk again si aanu isu bedelin hadii kani bato oo riskigani u hay noqdo then control risk gana waxba iska bedelin waxa la rabaa Soomaa detection risk inuu hooseeyo hoos u dhaco intii uu kani kordhay si aan kani waxba iska bedelin Soomaa very good waaye mar rabno kan inuu bato oo ka bato intii uu ahaa sala ajligeed hadii labadan mid ka mid ah uu kordho deen waxay noqonaysaa marka inuu kan yaraado auditku labadan waxba kama qaban karo inay kordhaan iyo inay yaraadaan isagoo ma xukuma Soomaaha shaqakum wale labadani waxay ka imanayaan institutionka waxaan la yiraahdaa risk of financial business risk ama risk of financial statements ka labada in risk waa business risk waa risk associated iskala ah business ki waxa la rabaa marka waxa la rabaa management ka bar responsible ka ah in ay risk igan assess gareeyaan then ay sameeyaan control ki control kaas oo risk iga celinaya amma internal audit ku waxa la rabaa inuu assessment sameeyo si hadba oo ayda detection risk igiisu oo accept gareen karo higher detection risk ama lower detection risk taana waxa ku sameyn kara shaqadiisa substantive testing inay badato ama inuu yareeyo okay so suashale na wadiinaya marka waxa weeyaan modelkan waxa la yiraahdaa audit risk model ama audit risk formula labadaba waa la yiraahdaa waa isku macne waana formuladas formulada marka scenariyadani maxay detection risk ay saameyn bay ku leedahay maxay ah kuwa leena ma weydiin wax leena weydiiyay detection risk ga saameyn maxay bay ku leedahay so COVID-19 pandemic awadiis audit client key ama cidda audit gareeyneysay waxay sameeyay waxay ahay retail sector supermarket oo kale dabeedna waxay iska daayeen cash key waxay u guureen cash transaction key waxay u guureen contactless card payment waa maxay contactless card payment markii hore supermarket bay ahayd ani supermarket oo ku taala garowe soo qaado ama boosaaso lacag bay qaban jireen wal cash bay qaban jireen ama dollar ahaato ama somali shillings ahaato then habkii bay ka gooreen waxay raadeen hadda maya waayo COVID-19 ki wax walba way xidhan yihiin waxa khatar ah bangigi lama geyn karo lacagtii lama qaadi karo lama sii socon karo salaajay waxay raadeen lacag ma aqbalayna cash ah also dadka coronavirus ka qaba lacagta ay soo taabteen hadii shaqaalay taabto riskigi baa jira whatever risk and waxay raadeen cash ki way iska deeneyna waxaanu deena contact unless card kaararkan credit card ka ee la isticmaalo waa jira card aanad meel la marinayn ee waxaad ku dhawaynaysaa machine yar oo meesha u yaala markaad ku dhawaysid oo reeri waxa weeyaan waa akhriyaa lacagta uu kala baxaya adigana kaarkaagi meeshii ma taabsin iyaguna maxaa la yiraahdaa may taaban that means macnaheedu waxa weeyaan marka coronavirus ki waxa weeyaa wala fur gareynaya iyagu ma laha laakiin waxa ka wasii fiican habka inagu aan isticmaalo oo ah e-cashka ama mobile money-ga oo gooliska iyo saadka iyo maxaa la yiraahdaa kii kale muxuu ahaa ABC-ga iyo waxaas was similar concept lacagti kaarkaasi ku jirtaa electronic kala akhriya dabadeedna lacagti waa la transfer gareynaya arintaas hadii uu sameeyay ay dhacdo isma bedelin arintaas u baa dhacday sidee samaan ugu yaraanaysaa detection riskiga ama shaqada uu qaban lahaa auditku bismillaah abshirahan aan isku dayo macalin sidaa sheegtay waxa fiican inaan isku day sameyno si aan maaragtay
وحي يعني ما كان مستحيل wuxuuna u guuray transaction qaab kale oo ah in la isticmaalo maaragta electronic market electronic in la isticmaalo marka labada goorba waxa labadaas nidaam oo isticmaaleen kan cashka iyo kan kalaba waxaan maleeynayaa in inherent risk uu mar walba u hay aha sababtoo ah waxa markii cashka la isticmaalayna cashku deey khatar badan ba ku gadaamneyd in maaragtay uu dhaco tuuganimo in wax la xado haddana markan systemkan loo guuray kale oo maaragtay system kan kala marka loo guuro waxa iman karta inherent risk jira badan ba isaga lafti ku taxluqa waan maaragtay nidaamka online ka ah hacking ba iska jira xayaa badan ba dhici kara marka waxa aniga qiyaasaya in uu kordhiyo waxa la yiraahdo maaragtay IR ku inuu xooga kordhiyo sida awgeed auditor ku u baahanayo inuu sameeyo baaritaan tira badan oo substantive procedure uu isticmaalo marka detection risk ku inuu yaraanayo marka su'aasha la weydiiyay waxa detection risk-ka saameyn noocyo lagu yeelanaya waxaan maleeynayaa marka detection risk-ga in uu yaraanayo in la yareeyo in la yareeyo detection risk-ka loo baahan yahay okay saas maleeynayaa very good thank you very much haye usaba aniga waxa ila tahay horta detection risk-gu inaan qaadeyno low ah high ah sorry sababtaan u qaadeyno waxa weeye cash-ki meeshii yaalay oo la xisaabinayay hadoo naga yaraanayo oo substantive testing cashka trinteed iyo naga yaraan soo kasta aanu ku aanayn laha gaar ahaan leedahay auditku wuxuu accept garan kara maxaa la yiraahdaayay little bit higher hadda qanaayay risk boo golaanaya cash counting kiin oo isoo yiraahdo substantive testing marka wax weeyaan macnaheedu hadii ay aad leedahay kan uu kordhi kara oo uu accept garan kara inuu kordho micnaheedu waxa weeyaan kana yaraanaya in riskiga aad iyo saas aanay la noqoto waa yahay yaa kale marka laba idea oo aad kala duwan baynu haynaa yaa kale haye waxaan qabaa ustaad horta formuladan already way jirtay audit riskiga wuu qorsheystay maaragtay auditorku inherent riskigana wuu assess gareeyay iyo control riskiga detection riskigiisuna awalba way qornay marka already waxa jirtay in uu high risk jiray oo arkay waxaan u qorsheysnay approach ki paymentiga oo cashka aha ba isla qaab kale loo bedelo iyaduna high risk ah oo electronic money ah therefore formulada waxbaba ku yaalan mise saameyn awal baan adoo dadacadisay okay dadac been yaa bana allah okay waa sax waa good sadex dadac been yaa marka aan qaadanayo haye amaalne aniga ardaygu ugu horeeyay baa ku raacsanahay maadaama uu yahay card payments oo ay technology-da la xiriirdo IT-ga technology-duna ay risk-ku ay inherent risk-ku waa high iska yahay marka inherent risk-ku waa high haduu inherent risk-ku high yahay orodku wuxuu aqbalayaa detection risk-ki low ah taasoo macnaheedu ay tahay laakiin xaqan waxa uu yiri xaqan waxa inhirta uu yiri labada riski way leeyihiin waa ognahay wax walba inhirta riski bay leeyihiin laakiin labada keeba badan inaad cash tido guriga ku taalo ama aad soo qaadatid oo cash suuqa la soo martid adigoo jawaan ku sida iyo in mobile kugu jirto cash ka riski badan anoo jawaan wada okay macnaheedu marka riski waa jira laakiin hadii aad lacagta mobile ku shubatid ma yaraaday riskigii wali riski waa jira laakiin riskigii ma yaraaday mise waa kordhay waa yaraado good marka riski inherent riskiga uu yaraanaya yani ka bixi maayo meesha wax laga yaabaa hadduu ahaa maybe 60% inuu noqdo 50% ama 45% uu yar hoos buu dhacaya soo ma aragtid
ما دام او هوس بو دعيا وايو اديغا با هدا مسخخدادا اه هدان لعقتا اي وحن او ودا شوبنا انو هدا لعق جيب كوما قاطو غورنا ما دغتو وخي انو باهان هي انا كون كلا سو بها اكونت وخي يو جيرتا موبايلكا كريديت كاركنا واسيدا وخي او استعمالان انان لعق هدي لغا قاطو اما او كالمو immediate reverse report garayna saleedahay waxay galomay mobile-kii ama kaarkii bay galomay en cid kale aad ma isticmaali karto maxaa la yiraahdaa ma baarkeen karto salaa jirgeed riskigi waxa ugu riska badan in cash aad haysatid hadii aad u guurtid electronic money waxaad yareystay riskigi baad yareystay laakiin riskigi meesha kama saarin waxaanu nanaari in here risk marna lama eliminate garayn karo das laakiin waa maxay wala reduce garayn kara therefore anagu waxaan la ahay la jaalahay ama raacsanahay ninkii yiri in risk ugu waa yaraanaya sida ajligeed an audit ku waxa uu accept garayn kara maxaa la yiraahdaa increased detection risk saashana saasi doonaysa waxa doonaysa in aad fahamtid ama mindset-koodu yahay in cash-ku uu ka riski badan yahay maxaa la yiraahdaayay en oo ka riski badan yahay en electronic money-ga intaas waxa macnaa ku jira meesha okay had talabaad ayno iman doona ma doonaa stad intaadan talabaad gelin en su'aashan oo kale ma oran karnaa waa more wax martay judgment qofku inuu sameeyo labadan maaragtay in la isticmaalo online systemka oo manada e-money-da in la isticmaalo ama cash-ka ama in cash la isticmaalo riska badnidooda aniga waxa ii muuqata inkastoo hadda fikradeyda markii hore ay isbedeshay oo anigu aan qabay in IR2 ay badanayso DR2-na uu yaraanayo laakiin sharaxaadaada hadda aan ku qancay maasha Allah laakiin still waxaan dareemayaa mararka qaarkood su'aalahan oo kale markay yimaadaan inay imanayso fikirka qofku uu aaminsan yahay oo inay saameyn ku yeelato salaahan aniga waxa ii muuqata in aw maaragtay nidaamkan e-banking-ku uu ka khatar badan yahay in cash la haysto marka tan oo kale waxa laga yaabaa inay more judgmental noqoto maaragtay qofku sidoo hadda isagu xukuma ay ku xirnaato laakiin hal arrimo ku sheegaya su'aalahan markii diyaarinayeen kuma uma diyaarin Soomaaliya ama Puntland absolutely sama waxa diyaariyay ama ay applicable ku tahay waddanka Ingiriiska waddanka Ingiriiska oo dadka 99% waxay aaminsan yihiin lacagta bangiga ee kaarka inay safe tahay way fahamtaa ma aha marka waa sax mararka qaar kood waxaad gashataa kabaha nin Ingiriiska oo waa runta oo halkan hadda Soomaaliland lafteeda dadba waxa ku leeyahay lacagtan hawada ah berito sala sabab dia iska barkeysto lacagta xagaa doonayna lacag waa baan ugu jirtay meesha dad badan baan dhigan dad baan wali isticmaalin dad baan aaminsanayn bal lacagtooda aan ku aaminin waa runta absolute waxa raacsan ah ma hadsan macallin marka laakiin wadankeena kuma saleysna arrintu ee waxa ku raaysan tahay wadan stable ah oo sharcigiisa iyo financial institutionadiisa iyo institutionadiisa oo dhan ay stable yihiin 200 ama 300 sanadood ee ugu dambeysayna wax walba ay stable ahaayeen marka waxaan u baahanahay markaan eegayno su'aalaha inaan u fakarno markaasi ka baxsan exactly out of the box aanu ku noolaa exactly out of the box baa la yiraahdaa out of the box ee box kan dhexdi Soomaali la ah ku dhex jiray Soomaaliya waa inaad ka baxdaa halka box ka soo baxdaa halka istaagtaa ah sawyaqta waa tamam shukran aad baan ku fahmay en su'aasha labaad waxa weeyaan en waxa isbedelay supply change again covid-ka because covid-ka madam oo covid jiro oo wax walba istaagayaan waxa ay institution-kan uu yiri waxaan iibsanayaa 3 bilood supply-ki igu filaa markii hore muxuu isticmaali jiray just in time wad garanaysan waxa marka uu baahan yahay oo warshadeenayo uu soo qaadan jiray wuxuu la dagaalamayay riskigi en hadaa xasuustaan holding cost-igi waxaa la yiraahdaayay wuxuu la dagaalamayay in la xado taftigi wuxuu la dagaalamayay inay ay ku dhacaan oo maxay expire ku dhacaan oo so riskigi inventory-ga ku xiraa oo dhan
بولا دقلمي مركا تشس انتين بيست مالين مركا او باهي هي ودلبنا يايو ولا يرادو حنا سمي وا وا ورشد فرنيتشر كسميستا علابتن او دن وحي دلبنايستا مركا اوردرك او يمادو لا يرادو انتا سو فرنيتشر بانو باهناي وخو قال وخو يقانا انت جليس علابت جليس مركا سو دلبنايا مركا سو سمينيا اسكو خيريا علاب دغان مايو ميسك دغا دغا بخارك دغان مايو marka tv ka guureen way waxay aaminsan yihiin riskigaasi in operational risk ay tahay oo ay keenayso maxay saddex bilood bay marka alaabtii soo dhigteen wax leeyeen covid 19 hadduu sii socdo meshii alaabtii baad weydaan maxaa warshadeenaysan talaajay saddex bilood bay alaabtii soo dhigteen mesh awl alaab ma haysan jirin hada alaab badan bay haysanaya arintaasi maxay ku yeelanaysaa module-kan ee maxaa la yiraahdaa audit risk model-ka detection risk-igi maxay saameyn ku yeelanaysaa haye ya suudey ya u baxay hadaan isku dayo ustaad waxa alaab badan oo bulky ah ba store ka taala markii hore bay ool markii hore xumo ooli jirin laakin hadda waxay alaab badan bay keensadeen alaab badan bay keensadeen waxa u baahan tahay security badan waa la xadi kara waa la labixi kara marka inherent risk-gi ba ma aragtay kacay oo hay noqday control risk remains the same therefore detection risk-gayga ama khaladka aan ogolaanayo inuu dhaafo waa inuu yaraado very good very good hayaa kala ku daraya ninka odayga wuxuu yiri inherent risk-iga aad u batay maadaama control risk waxba la inooga sheegin waa same no change therefore okay fikrada sadaa qabtaan sama absolutely wasa anna way la qamar dalaba isku raacday anna saddex baad ku ahay absolutely inherent risk babata wayo maxaa dhac maxaa imanaya oo la hadaya wa jajabayaan wa xumaanayaan wa qurmayaan maxaa la yiraahdaa een costiga ba badanaya auditka laftiisa marka stock badanay far saddex bilood ay taala alaabta lagu shaqeynayo tiradooda xaqiijintooda een waxa soo dhana waa ku badanaysa marka waa riskiga aad buu badan yahay inay riskiga babata decision riskiga marka waa inuu yaraado marka waa in shaqo badan la qabto very good taagu dambaysa manager-ka dhiito waxa isku darsamay door school ba isku darsamay waxa sameeyeen multi academy trust yani school meel laga wada xukumo iskuuladaas waxa sameeyeen marka waxa sameeyeen finance function department of finance ba sameeyeen markii hore maxaa jiray school bursar nin lacagta iyo waxa uu qabto hal qof oo kaliya oo lacagta qabto wax walba ka isagoo lacagta qabanaya jeegi qoraya buggi systemki gelinaya wax walba isagii soo qabanaya hada laakiin waxay sameeyeen department finance system ah waxay sameeyeen shan qof buu ka kooban yahay waliba waxa ku jira qualified director of finance and accountant ah shaqadiina waa la kala saaray halka waxa ku jira maxay integration of duty ba ku jira sooma oo all finance team ka qaar lacagta hayaan qaar jeegi qorayaan qaar systemka gelinayaan qaar bank reconciliation kii sameynayaan so nin waa review gareynayo manager kii segregation duty ba meesha soo galay waxa kale isma bedelay intaas inba isbedelay sidee bay ugu yaranaysaa marka saameyn sidee la tahay detection risk maxay isbedelay control risk-igi waa waxa dhacday yaraaday control risk-igu ma shuu yar yahay oo hada control risk-kadu yaraaday detection risk-i badan baan aqbali karayaa saasay markaa waxa weey detection risk-igu badan yahay oo saasay la noqon okay good haye ana hada hada macallin hadaan si xojiyo control risk-igu markii hore buur buu ahaa oo segregation of duties ma jirin control-kaas aan maqnaa haddii maadaama shan qof shaqoydii loo kala dhiibay director of finance review gareynayay team adag la sameeyay qof walba iska sii check and balance ah waxa kordhay control risk-igi waa yaraaday sax markaas detection risk will be high good high waa la aqbali karaa kani waa zimis kan waxba iskama bedelin very good kan waxba iskama bedelin
ha ustaad ardaa ku dhaacay laakiin si aan marks ka u basado markii ardaydu inta ay sheegay hadda ku daro markii uu aqbalo auditku high detection taas oo macnaheedu yahay inuu markaas uu procedure-kiisa substantive kana uu ka dhigo low yareynayo level of substantive procedure is kuna ay decrease gareynayso low ha oran decrease iyo increase isticmaala afan sama waayo waxa la rabaa inta kanay decrease garoobay oo u yaraaday ba kana kordhi karaa si equation ku uu same u ahaado soo ma aragtid ya sahwi waayo wax la eegay mar walba wax la eegaya audit riskigaasi inaano ka badan intii markii hore la cayimay soo kan inta uu yaraaday ba kana oo la badin karaa yaani waa runta markaa the level of substance procedure my degrees okay and ustaad su'aal baan qabaa inta badan way hal arin aad ku daro gaaladan waxay eegan qofku inaanu isticmaalin marnaba ma isticmaalan iyagu must you should you ha my it may be it appear to be it seems to be you know why because mar walba that's the qofka waa inuu say said ka u yaraado waxa suurta gal ah inay saas noqoto waxa laga yaaba wax kalmadahan isbar inay isticmaalaan maybe might be could be can be yeah okay yes you did say shabarka en hadda companygan maadaama nature kiisa wax iska bedeleen ha miyaan la oran karin waxba iska bedelay maaragtay inherent riskiga laftigiisi maadaama markii hore uu ahaa nature ahaan shirkad iska yar oo hal qof uu maamulo haddana company ballaaran oo maaragtay financial system kiisa uu ka baaxad weyn yahay sidii hore marka company ga nature kiisa waxba iska bedelay seebe marka arintan ay IR ka u saameeyneysa bal ka waran leeno ma sheegin hadda eeg inaanu inagu assumption sameeyno eeg mararka qaar hadaan information lagu sameeyno oo lagu yiraahdo assumption samee that's another issue laakiin hadda waxa la inaga rabaa oo la tasgareynaya qofkani ma fahmay in hadii finance la create gray finance office or separation of duty ah oo qualified director uu joogo arintaasi inay control riskiga yareynayso iyo in kale qofkan baa lagu tasgareynayaa inaad fahmaysid iyo in kale ama hadii ay tahay arinta tani control riskigu wax ka qaban kartaa laakiin nature-ki business-ka waxba kama qaban karto sababtu tahay hadda waxa laga yaabaa in inherent risk-ki fordho waa suurtagal inuu yaraadana waa laga yaabaa en laakiin hadda kimiga waa weynaaday dhowr meelood bay noqotay of course halka inta markaa waxaanu assumption keenu noqonaya in inherent risk-ku inuu badan karo waxa kala suurtagal ah inuu yaraado oo cidii ay service-ka siin jireen iyo shaqadii ay qaban jireen ay midayaan oo synergy u yimaado oo dadkii dad badani oo kala filqsana ay isu yimaadaan oo maskax iyo muruq iyo wax badan la isu keeno marka laakiin leeno ma sheegin maadaama ay leeno sheegin maxaynu bandeera bogus maxaynu u furaynaa samahayn don't open bandeera is bogus sama ah yeyna gelin waa sax okay very good okay marka jawaabtiina wastaa way isoo diri doonaa waa sax ta hore een inherent risk-kii baa yaraaday waayo cash-kii baa yakmeesh ka saaray marka DR-ku waa kordhi karaa waa accept garan karaa tan labaad waxa kordhay in risk-kii waa sax waayo inventory-gii baa batay een dabadeedna DR-ku waa inuu yaraado ta saddexaadna inherent-kii waxba iska ma bedelin soo ma aragtid waxba iska ma bedelin laakiin waxa yaraaday control risk-kii then waxa batay in detection risk-kii so intaba waa taxanay si fiican baad uga jawaabteen very good again very important dib su'aashan ugu noqda qof walba isagoo kaligiis ah ha ka shaqeeyo een dabadeedna su'aasha ha u eego si ay maskaxda u sink gareyso it has to be sink to your brain okay su'aashani waxa weeye an external audit but samaynaysa you are crying out an external audit of financial statement hospital kaasadna audit garaynaysa waxaad gadar garaynaysay evidence-ki and ku xiran financial statement amount of financial statement class
وليه ما حيكونش حرانتها هاي salary payments سليم برايي لعكتي salary payment كي أها ماشى محل يراه ذا لو قصوا قري بعد ربتين أدور لتجريسيد واحد لو قصوا شيء إن كي control scan إن أي كران أو هذا الشيء control scan محل يراه قبل هاي مركز إيش محل ربنين إن أنا وحلا جربا test of control control كاستا أو ماشى لو قصوا شيء test of control كيسي ولا جربا good محاكو كمبيوتر كا لما أكسس قرأيه وحلو أكسس قرأيه ID هم يوصل ID يو باسويد هنا كنترول كا تس قرأيسيد ما حسبين لهي تداد أوليت كي تهي أوليتر كي تهي I mean if I try yes بحي لا تهي وحن قادي لها كمبيوتر كا and I will try to enter the password and username if at in Angelica without password I will try exactly. I will okay. that I can enter the system without username and password. Okay, invalid username, user yes. ID, your password. I'm inappropriate was absolutely you will try or you attempt to access the bay payroll system ka without valid user and password. Sasa trisoma ha. Ha ha. صح. هدي أتق شيء أو كأقبله أو كسيد دايو. كنترول كاسي مركب مشروع سما. Yes مشروع. هدو كديدو كنترول كاسي واشترى. Absolutely صح. Good. واي هاي. طلبات. بي ريسكا. All بي ريسكا مركب السمينة ده كشغالة لوكو دنيا مشاركة. محل السمينة يا وإن له هلا. وإن له هلا signed form لصوص هاي هاي ويا صوص هاي هاي لين مانجر إنك مانجر أو أها قفقة شغالة مشارك يسلك كردي form وصوص هاي هاي ولا سوء ترس قريي إن له هلا بمهمة so محل يرى هذاي محل نسينو تسكرين لهين إنه كنترول خاص شغالة يين كلا هذا اسكو دايو ان وها ادهيسنسا انسبكتيد وحانا بارسا اول بي ريسيسكا وها بارسا بي ريسيسكا انو صحيحاي لين مانجركو ماركا انسبكتيد واداسا اوكي يس ان انسبكتيد اراده مدمانتيد بامباريا ميسا انت بدل ماركا ساس تراد احتلال سامبل باتو قادنسا سامبل وعنا وبينا سأنو لين ما نشركو أوثر قري. Very good. You take a sample from employee awarded the base pay raise and check whether there is my signed authorization form. Very good. Yeah. Or inspect whether there is a signed authorization form. Why? وأصح تاسنا. تاسنا سلكرم. تصدحات كنترول كصدحات وحويا all payroll staff must undergo training before being permitted to work on the payroll system. Payroll system كإنتان كشقين أو آنش قلين وإن أورت training قاتا. ساتاكو حقيقين لايت كنترول كسينو شريين كله. إنكوري إن تسمسو ودي سيد مسألة إن توبر كلا سيء إن كله تو. Good. Inquiry in the service. Shagala with this seat. Number one. I am high class. Samay karta. Adi ba ibyang kush ay kiradan ha ha ole wiri sas kuda adi orit kudo with you. Ina shik. Ina tigre seat documentation. Example. Atel shi tisko kray. Good. Ina ad acted is employee ama staff file code ama record code. Sama. Ah, of course. Thank you. Personal record case staff ina acted. oo eegtid inay training ka qaateen inay ku jirto ama inaad training ka tiray training isii dadna tendency aad eegtid inay training ka shaqalaha si qaateen iyo in kale ila training inta la qabtay baa cid kale qaadan kartaa okay so waa sax staff kan meesha ka shaqeynaya record code check gare inay training ka qaateen
ama training la qabtay attendance kisa soo qaado magacyadan dadkan ka eeg inay dadka training ka qaatay ay yihiin very good bil walba waxa weeyaan control ko in report loo diro budget holder ka oo ka budget ka iska leh budget ka maamula tabadeedna uu confirm gareeyo magacyada ku jira iyo lacagta ay qaateen inay sax yihiin tabadeedna uu soo celiyo report ki oo soo saxeexo isagoo confirm gareynaya inay sax tahay sax tahay hadii uu khald ku jirana inuu sheego oo investigation baaritaan ku sameeyo dabadeedna la baaro oo la yiraahdo la baaro lacagta la qaatay controlkaas iyo cidda qaadatay maxaa loo qaatay oo markaba la saxo controlkaas inuu shaqeynayo in kale maxaynu ku ogaaneynaa sidii nu ogaaneynaa waxaan u maleynayaa take a sample of employee payroll okay and inquiry the budget manager budget holder okay that he signed okay احمد ويا سماح احمد ولي اوديت ملو اوديت ملو وسمي ملو اوديت غري يا بعد واحد اوديت غري ساي انا ما اوديت غري لك ولا اوديت غري اوكي ما هو مالين اذا مرك اوديت كو ويديو يراهو ما سحيدا او واحد ما سمي سادانو سمين حتى ان اورن ما سمي ما مالين اذا اوديت كو اورنيو صحيح قاعد هذا ميس كو رايستا حقت إنا الله محامك ليس كشقة لها. صح. لأن أنا مركز سؤال أنا جا أنا كوي دينه عدي بتشد هولدر كهيد أو سؤال شأن معناها حقت صحيح ذي مركز واحد confirmation كوس بيننا واحد ماشي كو قرر أو إليه هنا أنا جا صحيح هنا سؤال أنا كوي دينه إنه هنا إسكنا نين كله. Okay. أنا جا يا كو حجة. أبشر وحن سلية هاي وحن أبا هن هاي في performance إن لا سمعيو سي الله بيو إن لما راي بروسيس كان إن قفك بجت هولدر كابيل والبلاد دراي شقد معناه سي هوش الله بيو في performance بو سمعينا يا قفك أودي تركاي وإيجا يا documentation كي بروسيس كان ملا مراي ملا ويدية إنه صاه بيو بجت هولدر كي ما هو بيو مسويش وابي مال الدوكيمنت جريي مركا ريبر فورمانس ولا سمينيا اني غيلتا اوكي استاذ انا انا وحي لا شيء ابشر وان كوافق سنهي دينا لكن انا وحا مثلا انسبكشن الا سمي دوكيمنتيرز اي سو بشر هولر كو ساين جري اني جيراني ان كلا ان انسبكشن لو سميهو كديبنا متغانا ريبر فورمانس ان لو سميهو او اه اني فاريانس جيراني ان كلا لو لا شغو درو اوكي اوكي لا صح good انا غنا مره كان اذا كدرسد ريبر فيم صورت حاجه نغا دغا انا اسمع فهم ريبر فيم اسك اسمع فهم دوناي ان انسبكشن مال تكون احسن هاي انسبكشن سامبل باتو قادن سات سامبل اوف ريبتيك سامبل اوف ريبورت ريبورتسكي دبدنا واحد تشيكرينيسا ان لا صحيحاي او لعليرتان لغري واي ما هي كنترول كو هو اها بجت هولدر كان ريبورت با لو ديريا ريبورت كاس اديغيسا ريبورت كي ما لو ديراي ريبورت كان marka lo diro budget holder ku wuu saxayaa marka uu sayn gareeyo oo confirm gareeyo haduu saxay macneedu wax weeyaan waa sax hadana muxuu sameynayaa return to qoladii payroll ku celinaya si aan ogaanina intaas dhacdo waa inaynu report ka sambar ka soo qaadna reportada mana reportska ay sameeyeen payroll ku ay u direen maxaa la yiraahdaa managerada dabadeedna eegno in manager kiis managerada ay saxayeen dabadeedna ciliyaan haduu saxayay oo iska dhigtay xafiiskiisa xataa controlkaasi ma shaqeynayo soo markii hore inspection waa sax inspection inaan sameyno
bilaa boo fahmay xaqiiqada dhig inquiry ga ugu dhow inaan weydiino waxa uu sameeyo laakiin kuma kalsoonaan karo waay maxaan niri documentiga iyo marka uu yahay written iyo marka uu yahay oral keebu more reliable yahay marka inuu ka hadlaynay quality of audit difference ka yeah written sama so more reliable saanu noqono inaan inspection ku sameeyno report ka sample of the report is and inspect gareyno sample soo qaadana and inspect gareyno then confirm gareyno ama ensure gareyno whether report kaas la seen gareeyay oo la raaciyay hadaan inta la sameeyin admin si xawiye control kaasi wajaban yahay ama reperformance ka waxaanu sameeyin karnaa bil mid kale shaqo la qabtay oo qofkii qabtay inaan dib u qabanno inagu meen dib u saxiixi karnaa formkii uu saxiixay oo dib u celinayay wamaya reperformance waxa uu auditor ku u sameeyaa waa shaqo uu qof hore qabtay oo dib loo qabanayo bil mid kale bank reconciliation bay sameeyeen waxaanu xaqiijinaynaa sida ay bank reconciliation ku sameeyeen procedure-kii la mari jiray sida loo sameeyay jiray inay u sameeyaan iyo kale dabeedna markaas ku celinay bishii ay sameeyeen beenu u sameeyna inventory count by sameeyeen exactly dabeedna waxaanu ku celinaynaa inventory count-kii in sida ay u sameeyeen inuu sameeyeen analyze by sameeyeen wax analyze ah dabeedna analyze-kii baan ku celinaynaa data inuu gelinaynaa system-kii damage data ah dabeedna inuu wax u soo saaray sida uu u soo saaray inuu system-kii si fiican u shaqeynayo iyo inuu u shaqeynayn waxaanu ogaanay system-kan hadii shaqo la geliyay transaction 20,000 ah uu qabanaya datadii baan ku gelinay 20,000 ka badan haduu qabto oo falaagareeyo markiiba casaan saaro u diro manager-kii deen uu shaqeynaya haduu sii dee marka reperformance-ku waxyaabaha hore loo qabtay inay dib u qabanno okay ugu dambeyn bil walba payroll manager-ku wuxuu helaa list of leaveriska from staff record-ka dabeedna wuu jeegareeyaa dabeedna salary payment-kii salary payment is made then the following month marka uu hubiyo ku xaqiijiyo ayaa markaa la sameeyaa waxaa la yiraahdaa in la sameeyo yacni staff leaveriskaas bishii uu ka tegey kabacdi in lacagtii la siiyey in kale si uu hubiyo taa maxaynu ku xaqiijinaynaa taada isku dayo macalin observation waa ku samayn karnaa maxaynu kaloo ka samayn karnaa hadda tii aad lahaydeen inquiry baan ku samaynayaa tan oo kale muhiima in inquiry-ga aad ku samaysid sidee u samaysaa aad weydiisid iyo maxaa samaysaa iyo waa maxay procedureska iyo miyi procedureskii manager-ka waa imaa manager-kii observation-kuna waa arrin fiican inquiry-gana waa fiican yahay inaad weydiisid sidoo u sameynayo iyo in procedures ay hayaan uu raaco procedure-ka uu raacaya inay procedure leeyihiin sidaa qoraya inaad ogaatid waayo muxuu raacay procedure-ku raacay waxa uu keenay muxuu ku qabtay okay good more or less waxa weeyaan su-aalaha inta badan waad ka jawaabteen runtii aynu markaa waxaan idiin soo diri doonaa insha allah waxa iga noqday freeze waa freeze ka noqday okay let me see freeze and freeze and fadhiga okay hadda hadda waxaan samaynayaa waan xidhayaa haddana markaasaan mar labaad urayaa computer-ka dhan baa freeze noqday computer-ka dhan baa freeze iga noqday raalli ahaada escape go on eri yes do you want to close yes okay task manager-ka inaan tago for 5 minutes gaato break ah intan balkeen iyo 5 minutes break ya okay
لازم يكون عن ستوب جراي اشتغي بابقى ستوب جراي تاسك مانيجر Okay. Question 7. Okay. Wow. Why no? Okay. Okay. Wow. Kusong no kaya wala ralada. Question 4. Couple of minutes. Okay, let's stop this one. Okay. Okay. And question kaasi akhriya intan ku jiro Telegram inaad question ka akhridan. You minute sina akhridan isku dayana akhridan. Okay. Screen kaga maragtan? Ama. Sidaan. Atani 5 minutes iyo dadba sha koob sha abaya laakiin intii la ku jirtaa ashaa doonan eega screen ka salaas eega. Si marka ay 55 noqoto aynu isla wada jaan qaadi karno. Okay. So actually, now we did a five. Then we saw Ali. We saw Abi. He and had the arcane. Tawak Sifi Amba. We saw Abtain. Tasifi Amba. We saw Abtain. Then Sifi Amba. We saw Abtain. Inspect training record. Sah. Inspection in a signed and returned. And in the interview, gareyo ama inquire lagu sameeyo manager ki lagu sameeyo. Good. I hope ina hadda la soo noqday 5 daqiiqo waa dhamaatay. Question ka kale waxa weeyaan welcome back. Aynu yegi jiray waxaalay naga raba requirement ka. So requirement ka inu maanta waxa weeye marka requirement ka daan ayagno
test of control kan leeno sheegay inuu yahay appropriate haddaanu ahayna inaynu sheegno kasaxa ah ee loo test of control kasaxa ah waxa la nasiiyay control objective key waxa la nasiiyay control key waxa la nasiiyay test of control haddii aan test of control kaasi sax ahayn kasaxa ah sheegay bal inay yidhi marka okay marka waynu akhrinaa scenariyadii senior beta external audit final audit key ba sameeyneysa control key la tiskareeyay interim audit ka baad waxa ogaatay inuu weak yahay waxa aad la garateen bal hadda mar labaad inaad haddana sameeysaan additional control test waxaana additional wala sameyn kara control test final audit ka hadii test ki hore lagu qanac waayo then test ki baad sameeyneysaan junior staff oo marka wax soo diyaariyeen test kan ay sameeyeen adoo manager aa lagu yiri marka rabta inaad review gareysid waxaanay soo diyaariyeen inay sax yihiin iyo in kale so assertion ka koowaad accuracy ki baad eegaysaa muxuu ahaa marka assertion kaasi ama accuracy kaasi payment ka la record gareynayo waa in loo record gareeyaa si sax ahaa ee reedkii faadka laga jaraa faadku waxa weeyaan waa sales tax-ka sales tax-ka laga waxa la iibinayo iyo waxa iibinaysidoo dhan ay tahay inaad saartid in payment kasta marka laga saaro laga jaro VAT-gi value added tax ama sales tax-ki waxa weeye waa assertion-ka si sax ah looga jaro koow oo reedkii sax ah lagu apply gareeyo controller-ku muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa shaqaalaha waxaan sameynayaa ee invoices-kan iyo process gareynaya waa inay qaateen one day taxation course ama tax course si ay u fahmaan VAT-gas waa inay qaateen course-kaas halka maalay taxation-ka muxuu yiri marka inankii la inoo soo qoray wuxuu yiri sambal baad soo qaadanaysaa paymentka aad ku soo qaadanaysaa sambal bank statement-ka ku jira dabadeedna waxaad dib u calculate garaynaysaa invoices-ka si aad u ogaatid in lacagta la bixiyey faadkaasi ay tahay faadka reedkii saxa lagu apply gareeyey okay task of control saxa ma yahay mise maaha su-aasha koowaad waa taa point baad ku helaysaa inaad sheegtid inuu sax yahay inaanu sax ahayn inaad ki saxa sheegtidna point baad ku helaysaa aye su-aashan waa saddex sinaariyo mid waa sax taa saxa haddaad tiraahdid waa sax hal point baad leedahay labada kale waa qaldan yihiin inaad tiraahdid waa sax waa hal point inaad ama waa qalad inaad tiraahdid waa hal point inaad kii sax ahaa sheegtidna waa hal point marka laba min laba ah waa afar iyo midka sax ah oo point ah shantaa point baad ku helaysaa waa five mark question requirement-iga hal mar noo su-aasha requirement-igeeda requirement-ka waxa weeye inaad sheegtid test of control-kaasi inuu yahay sax appropriate yahay iyo inaanu ahayn haddii aanu ahayn aad sheegtid appropriate control test of control-ki appropriate ma yahay mise maaha haddaan rabo inaan control-kaas taskareeyo maaha yerka waxa uu sheegay sax ma ku yahay mise kuma aha kuma aha sax kuma aha haye sababta waxa weeye haddaan sababta raaciyo sax ugu ahayn waxa weeye waa tan waa substantive maxaa yeelay waxay ka hadlaysaa output iyo balances calculation mafaj ka ma calculate invoices marka waa substantive test waa substantive test yes marka sidaa saxda waxa weeye halkaa hal point baad ku haysataa one point baad ku haysataa pointka labaadna raacso tan oo kale scenariyadii kale u ekeedoo kale ahaa tobabar inay qaateen ti bayrolka camal weeye inaa recordki shaqaalaha baadhid in ay qaateen jikwaan maaragtay hal maalin koorsaa qofkaasi recordka qaatay in shahaadadii la siiyey ama shahaadadii in certificate qaatay ama in recordkiisa ay ku jirto ama kooraskaas ee dadkii ka qayb galay inuu ku jiraan very good haye yaa ku daraya labada point waan ku siin lahaa haddaa saa uga jawaabtid yaa ku daraya su-aasha labaad yaa ka jawaabaya hallo su-aasha labaad
وإن أي دعائي بيمنت كاسي only بيمنت كدعاء محل يرى هذاي وحي سويب شتو أما سيرفس كله سمية أما وحي خرشها أي قشو ونبيته إن لبيحيو كنترولكم هوها إنفوسية دا لهلو أوردن وحلو سينا وحلو ديريا responsible manager نيكا manager responsible كا إن authorization كسمية نبدأنا signature كا بو signature كو كسمية إن فويسكو صحيحية إنتان بيمنت كلا سمين تسك أوف كنترول كو أحلو سوق وراي إن سنبال أوف بيمنت لسوق آذان أيا بيمنت كلا سمي وإن تان بيمنت كلا سمين سنبال بلا سوق آذان أيا بالي دبادن لسوق آتو إن فويسكي دبادن إن فويسكي إلا إيغو إن مانيشر كو صحيحي إيا إن كلا كاسمي هاي أبروبريت تسك كنترول بسماء dan isku dayo horta kan waa appropriate uu yahay waa test of control okay marka waa testigi aad sameyn lahayd hadii aad control ka test gareynaysid waa testiga sameyn lahaa sample of test of control sample of testiga very good feemanadii halkan ugu jira oo isku jira oo payment voucher ki iyo check wixii lagu jeegay wixii dhan ma soo qaadanaysa invoice original ka baad eegaysa dibadda had eegaysa inuu saxayeen kale tii waa hoye test of control absolutely waa sax taasina si fiican qabto waa i hadhay yaa may eh waa diyaalka point ka ahayd waa mar haday sax tahay alternative sheegi meeshi iyadoo hal point bay ahayd okay risk waxa weeye labada point ee kala su'aashan ku jirta marka waa laba point iyo hal point saddex point tan macnaheedu marka waxa weeyaan waa qalad beeyaan baa laga yaaba ma garanayo laakiin idinka la idinka rabaa waa code of payment ka en oo ah in payment sanad walba wixii transaction ah la xiriiray in sanadka la geliyo waxa ahayd controlku wuxuu ahaa year end back in year end back waxa weeyaan waa package loo diro manager ka iyo finance staff ka oo ku jiro instruction key ah sidii infosiyadaas coding logu sameyn lahaa dabeedna sanadkaas sax ah ay u gelin lahaayeen ninkii soo sameeyay wuxuu yiri marka bank reconciliation ka bank statement ma soo qaadan lahaa sample of payment ma ka qaadaya payment kaas March iyo April baxay oo la sameeyay dabeedna invoices ki ba soo qaadan lahaa payment kaas in la geliyo inay sax yihiin kala system system kaas marka ninkaasi een procedure iskaasi ma sax ma yahay mise maaha maana ani waxa ila tahay inuu sax ahayn laakiin reason ka ardada kara aan deenaya okay hadaanu sax ahayn maxaad ku daraysaa ma test of control ba mise waa substance procedure inta ku darso point kana waa substance procedure kare okay waa in approved waa substance procedure waay ya kale okay substance procedure inuu yahay waan kugu raacay hal point baad qaadanaysaa inuu qalad yahay inaa waan kugu raacsanahay test of control ka waayo maxay inuu control gareynayna baggan loo diray ee baggan ah procedure iska year end ka in ay yahay inuu yahay sax iyo inay misaxa oo maxaa la yiraahdaa appropriate ah iyo in instruction kaasi inuu ku dhex jiro instruction sax ah inuu siinayo iyo in inay helaan labadaas ama ay raaceen labadaas weeyaan waay hadii la yiri bag package kaas la yiri ba loo diray oo la yiri package kaas finance ka iyo manager isku har raaceen package ki ma yahay package appropriate ah oo control ki si fiican u interaction ki ay ugu jiraan iyo management ki inay raacaan labadaas baynu ay tahay bay ahayd inuu control test kiisu inuu noqdo laakiin ma aha substantive test kan shaqo kuma laha payment baxay iyo bank statement inuu soo qaato iyo inuu eego waa substantive wa markay inuu xaqiijinayno lacagtan ama amount kan baxay inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay laakiin taa ma xaqiijinayno control kan inuu sax yahay in kale baan eegayna so substantive ku especially substantive procedures ka test of details ku waxay xaqiijinayaan inuu waxani sax yahay iyo waxani inuu qalad yahay halka test of control ku uu xaqiijinayo control kaasi inuu shaqeeyay oo uu worked as intended uu shaqeeyay iyo inuu shaqeeyay
Okay. So shanti maxaa seeno qanayaan aan su'aalahan idin tuso. So insha Allah waxa sameeyneysaan su'aan jawaabihi shanta aynu ka shaqeynay iyo kuwa aynaan ka shaqeynba waan idin soo dirayaa plus answers kooda. Please laakiin marka aad ka shaqeynaysaan inadina answers ka eegin ee aad ku tala gashaan waayo qofka wax la rabaa inana calooshiisa qeelin u qarin. Ee marka ugu horeysa uu taray gareeyo answerki dabadeedna marka answerki isku dayo ee wuxuu kaga answer gareeyo jawaabtiisa iyo isu eego jawaabta tan. Waana marka xogaa ku soo yar adkaato markiiba aanu jawaabti eegin. Ma garan ma isla garanay intaas. Let me stop the recording.